وزارد دهابين كمان ملككم ملقار كأه إيشو بلانا أيا مقالة كسماية كوقباتي كلن لوغو هدلي أريما لحريرا قدنين كفرعوني غا إنك استوؤو يهي لخان كهر غالي دالكا وصولين تيسا أي أبكتهاي وحانا كلن كسو قيب غالي حبنو كترسن بارلمان كشو بلان أولا رجينا يا إن لهرقية شرعيقا وزارد دهابين كشو بلان أي دياري dal madib aad dhibaato ku noqonaysa gabdhaha la gudo iyo gabdhaha kale isku dhalmo ma aha marka waxa soo dhan oo duruufta bini'aadamka ku xeersan ayaa maxuu ahaayo la rabaa in sidii loo joojin lahaa marwo qamar deeq khaliif oo ah wasaaradda haweenka jubbaland ayaa ka hadashay dhibaatada gudniinka fircooniga oo waliba xataa aan irba teetana lagu dhufanayna oo hadda rabdo wixii xanuunka baabiinaa lagu dhufanayna cabaadaya oo baajirkiisa la jarjaraya marka waxaa soo kale dadkii joojin lahaa ayaa tihiin idinkana oo maxuu ahaayo qaybta sharciga ah annagana waxaan ahay wasaaradda dhameed ee arintaas u doodaysay marka maanta waxaan rabnaa arintaas ay tahay in idinkana aad maxuu ahaa waxaad nagu biirin kartaan nagu biirisaan wixii aan isla garan karo kulay qareenka waxaas ku shaqalho aad ka wada shaqeyn doontaan abdullahi yiraahdo in aad nagala shaqeysaan oo aad baarlamaanka ka dhaadhicisaan sidii arintan loo joojin lahaa wasaaradda haweenka xuquuqda aadamaha iyo qoyska waxay mar walba u taagan tahay sidii loo dadka tabarta yar ama naafada ah ama dadka laga awooda badan yahay siday u qaran sameyn lahayd idinkana waxaa tiin guddigii iyagana arintaa ku shaqo lahaa oo aan isla shaqeynayna ee qaybta baarlamaanteeriyanka dadka aan maanta meesha u fadhino waa gudniinka fircooniga way in badan aan kasoo shaqeynayna waxaan maleynaa 3 sano ayaan ku dhex jirnay golihii wasiirada waan soo marinay marka haddii aan golihii wasiirada soo marinay waa lasoo baaskareeyay hadda waxaan rabnaa idinka maadaama aad tihiin dadkii ku taxluuqnaa sharcigan oo nagala shaqeynaya in aad u loobin garaysaan sharcigan baarlamaanka la keeni doono si lagu baaskareyn lahaa aad akhrisaan marka horeeto wax hadduu ka qaldan yahana aad noo sheegtaan hadduu uu saxsan yahana aad kulley waxaa laga hadlayaa waa gudniin fircoon sidii loo joojin lahaa bataatanba sida loo joojin lahaa gabdhaha sida lagu ogaaday baaritaano caafimaad gudniinka fircooniga waxa uu halis caafimaad oo maharta ah ku yahay haweenka u gudan habka fircooniga kuwaasi oo ku rafaada caadada iyo dhalmada zakariya cismaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city jawhar